وهو عدب عمر محمد أوسو قارتي حرمت الدحية إذا عدى كولمية مقدشو وهي الشاكتين عنق إذا ألغو مقعاب عبدقين مصطفى عبد الله ويهي مثل ربان حانونك للدوان أو هليلي وحان أغو درنسي دا الشاكتي مدحا أو بي أغو فرمي إسال مركان أوكو هايو حانونك للدوان سيدا قند جوكتا قلقل cuntada oo ka soomay iyo hurdo la'aan maalin iyo habeen sidoo kale waxa ay sheegtay in ay geysay isbitaalka kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho waxayna u sheegeen kadib baaritaan ay ku sameeyeen isbitaaladaasi cunugeeda in uu madaxa uu kaga furan yahay biyo isla markaana dalka waxba looga qaban karin ayna tahay in lagu sameeyay qalin dhanka madaxa ah waxay sidoo kale hooyo cudbi bulshada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan u dirtay codsi ah in ay wax taraan oo ay soo caawiyaan maadaama cunugeedu uu har yahay habeen la nool yahay xaaladan cakireen isla markaana ay u baahan tahay in ay soo garab istaagaan walaalaheeda Soomaaliyeed xaalada kala duwan oo Soomaal waxaan u arkay biyahan soo yar loo bilood 20 bari loo arkay maxaa la geeyay isbitaal macaaniya la geeyay wuxuu dhahay biyaha ku jira digfeergay soo biyaha dhahan qaliina loo sameeyay qaliinka markii loo sameeyay ka baxday taqtarki ya ogey taqtarkan ka ogeyna wuxuu dhahay cunugan ani isbitaalkal kala geey isbitaalkan ka geey wuxuu leeyahay xabad cunugan ma ka qabi kari dibada u qaadanay dalka dibadiisa u qaadanay giro soo maray madaxa biyo ee burkiito ee qalal iyo wajareena saaso wajareena marka imis sano jira hal sano iyo bar wajareena farina malahan ma fadhiisana man isgadinaayo baaritaane ku samee dhiig guud ay ka qaadan iyo computer scan ay saareen waxay saareen waxaanan biya ku jir qalina ku sameeyneena bulshada Soomaalida waxa uu baaqayna inta ay caawiyaan oo cunug wax ay qabtaan wax dhan ma loo qaba kareen sidaas ama bulshada Soomaalidu xusana walaalahay inta ay caawiyaan waasiga haddii hurdadiisa ka waran hurdada habeenkii ma hurdo maharsadasan dhabtinta u haya dad saan hadda wajiran yahay qandhaa heeso oo shuma burkiita heeso oo qandhaa said u karkarina shuban waa wada hadda saacadan la joogo dalka gudihiisa wax dhan walow qabo waa wadahay dibadda loo wadahay wax loo qabo karaa Turkiya dhahan iyo Turkiya wax loo qabo karaa dhahan meel kale waxa lagu sheegay marka lacag walaal qiimaha ma ishiin Turkiya oo qaadanay wadahay lacag u raadso nambar aan leeyahay 43 36 46 sidoo kale hooyadan ayaa waxa ay kili ku tahay sida ay xustay haysmada iyo la tacaalida xanuunka cunugeeda isla markaana aysan jirin cid kale oo ku garab istaagta Udoona Somali Sudanese Hospital daryeel daween iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena